adigu 12 soo gala 9 saac ama 10 saac shaqada ka baxa hadana dib waxaan u raadsadaa jornaadkiigi mar inkastoo shaqo la'aan iyo duruufo dhaqaale xumo ay ka jiraan xariyaha qaxootiga hadana waxaa jira dadka qaar oo xoogooda maala isla markaana ku maareeya nolosha qoysaskooda waxaan ka shaqeystaa suuqan waxaan shaqadayda ay tahay gaari dameerkan oo biyaha ku dhaamiyo kani waa Abshir Xasan Ibraahin wuxuuna ku shaqeystaa gaari dameer ama kareeto suuqa xirada Ifo wabiyoola ka shaqeeya biyo dhaaminta wuxuuna ka soo bilaabay gaari gacan leh laakiin nolosheyda waxaan ku maareeyaa hadda waa xoogeygan 12 sano ayaan waday hooshaan iyada markii hore waxaan ku bilaabay gaari gacan ka dambadeedana waxaan gatay dameerkan iyo karretadiisa sidii ayaan haddana shaqadii ku sii wada shaqada Abshir ayaan u kuurgalay waxaana socdaal kala soo bilaabay goobta biyaha ka dhaamiyo isagoo dukaamada iyo goobaha ganacsiga kala duwan biyaha geynaya ayaana cabaar la socday ku korsadaa 9 caruur iyo hooyadood alxamdulillahi rabbil caalamiin kuma qatani maalinna hel maalinna way iska dhici kartaa laakiin nolosheyda waxaan ku maareeyaa hadda waa xoogeygan keenida biyaha waxa u dheer shaqooyin kale oo qabto waxyaabo kale waa jirta oo aan qabto ama alaab aan qaado ama carra aan daldalo waxyaabo noocaas oo aan qabtana way jiraan taas laftigeeda waa shaqadii oo shaqo ku darsantay dadkii heshiiskii aan noqday waa in loo sii bilbilaa oo nin walba caag ama laba ama saddex wixii markaa aad ku heshiiseen inaad ugu sii bilbishid maya biyo la ii yeeran qolyaha gaadiidleyda ee baabuurreydana waxa weeye magacan ula baxay oo hadda aniga ay maaragtay ugu soo rogeyna waa jirta oo gardarra liira muddo 12 sano ayuu shaqadan ku jiray waa uuna ku qanacsan yahay qatal daruurigeyga alxamdulillahi rabbil caalamiin kuma qatani kuma qatani wax yar helya iyo wax badan helya haddee alxamdulillah wuxuu ilaahay igu talagalay oo ilaahay ii qoray waan ka helaa fadhi way dhaantaa boqolkiiba boqol sagaal caruur iyo hooyadooda ayuu ka bilaa sida uu sheegay haddaba ma jiraan caqabado oo mararka qaar la kulmo Abshir mararka qaarkood waxa waaye anoo 3 caagwado ama 25 caagwado yaa laga yaabaa meel cariir inaan iska hor imaano asagii oo gaari fudud wato iyo san haddana dib kaaga noqonayn marka lagaba yaabaa inuu gaariga ku hor dhigo marka adiga marka danta waxay kuu qasbaysaa marka gaarigaaga iyo culus adoo intaas oo biyaha waday inaad dib ula noqoto marka adiga wadaasagay dhinac u banayso ku dhaafo si kastaba ha ahaatee duluucda sheekadan ayaa ah in la dhiirageliyo dadka aan shaqaysan waxaana fariin u diray Abshir waxaan fariin ugu diray laa inuu xoogooda alla tuso ay ximaashaan muxuu ahaa irtaaqada waa wasac xoogaaga hadaad la shaqo tagto ood maanta ximaal u shaqo tagtid waxa way ma weynays laakiin haddaysan qalbigaada ku soo degin haddii seed ku arkay marka maxamed baaruud xuseen warbaahinta istaa dadab.